waxaan si dadaal u sii fariisanayaa. Waxaan isdhahay waxaa la dhihi doonaa salaadii baa la aadayaa, laakiin maanta waa xaalay salaadii baa loo dhigo. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale mahadcelinayaa guddiga arrimaha gudaha oo ayaguna shaqo fiican soo qabtay. Sidoo kalena waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan dadka soo diyaariyay sharcigan oo arrintii sharci muhiim ah. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa dhowr qodob inaan isdul taago. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan ogaado qaxooti iyo magangale yaa loo yaqaanaa. Waxaa la rabaa in la caddeeyo ay qeexan tahay oo sharci ku qeexan tahay. Yaa qaxooti ah, yaa magangeliye doon ah in la ogyaa rabaa, iyada oo shuruucda dalka u taala iyo kuwa caalamka u yaala intaba la tixgelinayo. Qof Soomaaliyeed oo inta ka soo tegay magaalo kala yimid, ma qaxootiba mise waa qof dalkiisii jooga? Definition cad bay u baahan tahay in la caddeeyo. Markan taas intaa uga gudbo qodobka labaatanaad, intaan taas ugu gudbo, waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo oo kaleeto qofka qaxootiga ah, imise sanuu qaxooti ahaan karaa, Soomaaliya ku ahaan karaa, oo uu ama noqonayaa qof xuquuqda uu muwaadinka Soomaaliyeed leeyahay oo kale inuu yeesho, mise lifetimekiisa wuxuu ku joogayaa qaxooti iyuu ku joogaya, goormay dhammaanaysaa qaxootinimadiisu? Haddii la fiiriyo daacaas loo fiiriyo se oo ay noqoto inuu qofku xuquuq yeesho markuu muddo intii la doonaba hal caymee uu xuquuq dalka ku yeesho, haddii uu gaaro Soomaaliya, intaan ka ognahay waxay u dhaxaysaa cadadkoodu 8-12 milyan. waxaan darisnahay dal Ethiopia la yiraahdo oo 9 milyan kor u dhaafaya. Maxay noqon kartaa markaasi tirsiga Soomaalidu noqon karta haddii 23 milyan oo qaxootiga ay soo gasho dalka soo gasho? Limit ma leenahay? Sida wadamada caalamku waxay leeyihiin qaxootiga way qaataan, waxayna leeyihiin limit ay ka qaataan bay leeyihiin sanadkas inay ugu talagaleen. Albaab furan miyaah in ay qaxootigu iska soo galaan waddanka oo intay doonaan joogaan, aakhirka u dambeeyana ayagu ay dalka maxaa la yidhaahdaa ay la wareegaan? Qodobka labaatanaad, beej sodonaad ku yaala, qodobkaasi guddoomiye waxaa ku yaala qodobada, waxaa la tixgelinaya qodobada heshiiska qarameed ee midowga ee midoobay. Waxaa ku taala qodobada heshiiska qaramada midoobay ee la xiriira qaxootiga 1951 convention, sharciga ahaa wey. Waxaa kaleeto asna yaala sharcigaas la tixgelinayo oo ah kii midowga Afrika ee 1969. Kulligood waxay bixinayaan xuquuq ay qofka ku siinayaan inuu citizen noqdo oo dalkaasi joogo hadduu buuxiyo shuruudii loogu talagalay uu citizenkii wax ka noqonayo. Annagu ma gaarsiisannaha maanta haysto cadadkii dadkii Soomaaliyeed oo meeshan jooga ma gaarsiisan yihiin sida wadamada qaniga ah oo dhul ballaaran haysta oo dad u baahan oo kaleeto miyaan nahay? Oo maanta waxaan u baahannahay 20-30 milyan oo qof oo Soomaali oo ajnabi ah oo jinsiyadda qaata. Erega arrintaas waxaan u arkaa arrin si runtii ah guddigu aanay sida ahayd u fiirin oo aan la tixgelinin, sababtoo ah waxay taabanaysaa citizenkii, taabanaysaa shuruuc dalka dhan, taabanaysaa waa inay jireen annagu baahi ahaan inteen u baahan karnaa qaxootiga. Magangelyadoonka waa dad yaraan kara oo qof siyaasiyan dalkiisa ugu soo cararay buu noqon karaa, laakiin qaxootigu waa ka duwanaanayaa oo maxaa la yidhaahdaa saas ma noqonayo. Sidoo kaleeto mudane guddoomiye, maalin walba sharci baa naloo keenaa, sharciga naloo keenaana maalin kasta hay-ad buu dhisaa. Hay-addaas uu dhiseena waxay qaadanaysaa hay-ado kala dowli ah, shaqadii ay lahaayeen bay qaadanaysaa. Waxaa la dhisayaa halkan oo awoodda ugu badan ay leedahay wasaaradda arrimaha guduhu, guddi markiisii hore lagu tilmaamay maxaa la yidhaahdaa guddiga go-aanka gaaraya qaxootiga, oo 9 xubnood iyo 3 xubnood markii dambe loo bedelay. Mudane guddoomiye, dalkan wuxuu leeyahay hay-ad justice ah oo sharci ah buu leeyahay, garsoorkaa ku shaqa leh go-aanka gaaristee guddi wasiir uu soo qoray
شغاكو ملاحا وحام عاني واحد مدائني هاي أدي لسدحي عشي رفيتشي يقفك أقوان وحاكي قاري مايان سديد قفا مساقال قف أو وزير كاري ما قدوه صوقره دالك تستس بولي هاي شرعي بولي هاي هاي أدن بأسكاله هاي أدي هي أدي لسدحي لي وهي أدي كرصورك أودو دي تلقى هذا كعانت اللوغ لي هاي أدي فلنت وحاكوري مانا اسكوري مات شرعي وحاكوري مانا وحانش علان لقودو قلي دبو إيهان أو أودو كرصورك لي هاي قلوهنان أودو ملحان قولها فلنتون أودو ملحان أودو قرصور كله إنا نقول ريتشنو حق ملحان وحان تعلان لها إنا يمحال إيرا هذا يقدو أيدو فيريا قدام بيستي مدن قدومي محال إيرا هذا وحان كسو قنانو دايا قحو تيغا قوان كقادة شديسو إنا يسنكيلي كو أكاين هال وزارد وآه وزارد أرما قده ii guddi ay samaysay isla guddigaas waxa la sameeyay guddi go'aan gaar ah guddi ka laga dab sameeyay oo ahlay guddiga rafcaanka kulligood waxay la wareegeen awoodi justice ka la wareegeen waxay noqdeen xubno maxaa la yiraahdaa wasaaradu ay soo magacaawdo ay hadana ay maxaa la yiraahdaa ayu go'aamada u dambeeyay qaadanayaan oo ayu qofkii doonana saarayaan qofkii doonana ogolaanayaan aanin la xiriirin dastuurka dalka la xiriirin awoodi dadka Soomaali la xiriirin midaas waxaan jeclaan lahaa in arintaasii loo celiyo ee garsoorka loo celiyo ugu dambeysti waxa ku taala qaxootiga waxa go'aanka gaaray dawladda federaalka Soomaaliya inaan ugu doomi ee qofkii qaxootiga oo ka soo gala ee South West ama Puntland ama Jubaland ama Galmudug ka soo gala ee degah deegaankaas degah canshuur bixii uu noqonaya hadii uu anti yeesho hadii uu noolaanayo xuquuqda dadku nool oo kale ta yaal raba inuu leeyahay deegaankaas gacanta ku hayaa hadii uusan asagu awood u lahayn oo uusan dhaqaale aan hayn karin oo uusan ka bixi karin kharashaadkooda ka bixi karin ma waxa go'aankooda gaaray dawladda federaalka meen wax ku lahayn dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka inay go'aamada wax ka qaato ama sanad gudoomiyada ma sanad